geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanka ku haya qiimaha ay leedahay in la ogaado lana dardargeliyo kormeerna lagu sameeyo xarumaha kala duwan ee dowladda ayaa si kadis ku tagay xarunta socdaalka ee Soomaaliland ee immigrationka. Waxaanu soo kormeeray shaqada ay bulshada u hayaan ciidankaasi laanta socdaalku. Taliyaha ciidankaasi laanta socdaalka sareeya guuta Maxamed Cismaan Cali Dayib ayaa madaxweynaha Soomaaliland ku soo dhaweeyay halkaasi. Waxaanu soo tusay qaabka ay shaqadu u socotay iyo weliba kaalinta ay ciidanka kaga jiraan qaranka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa ka warramay ciidanka laanta socdaalka iyo shaqadooda. Ciidamada qalabka sideen noocyada kala duwani waa haybadda iyo sharafta qaranka sida qaran weliba uu yahay, gaar ahaan markaad tihiin ciidanka socdaalka waxaad tihiin ciidanka u qaabilsan qarankan inay ka ilaaliyaan ajnabiga waxa soo galaya iyo waxa ka baxaya dalkaba. Madaxweynaha taliyuhu saaka uu soo tusay barnaamijka taliska ee arrimaha khuseeya aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, aad iyo aad baa qalab wanaagsan ina u yaalla, howl wanaagsanna waa ka haysaan. Hase ahaatee waxay u baahan tahay adduunyada maanta dhibtaasoo qudhaa ka jirta in aad iyo aad loo ilaaliyo. Hablahan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, howlo wanaagsan bay halkan ka hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ku dhiirigeliyay ciidankaasi inay halkaasi ka sii wadaan shaqada ay bulshada u hayaan, waxaana u soo jeediyay in ay labilaabaan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ciidanka immigrationka socdaalka hawsha culusaad qaranka u haysaa. Waarana soo aragnaysa u shaqaysaanaya xafiisyadiinnii kabashkabashtana inaad ku soo kadiya uga baahnayd ciidan oo dhamma uga baahna kadis hadduu ciidan yahay saacad waanu diyaariy. Marka in laydin soo galaa idinkoo isdhex daadsan waa ku talagalay si loo ogaado diyaar garowgiina iyo hawshiina. Waayo haddii aad ciidanba qaadato waa inaad mar walba diyaarsa saacadda ugu horeysa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay hawlihii aad noo tilmaanteen ee amniga madaarada, meelaha dalka laga bixiyo, meelaha laga soo galo, sidaa xogta u kaydiseen, hawsha ahaysaan, oo weliba aqooniyo ku dhisan IT oo dhammaantiin aad aad uga taqaaniin jaamciyo badantiin oo hambalyo aad iyo aad weyn. Dal baan dhisaynaa qaybtiina ka qaadanaysaan bilow aa u tihiin ciidamadan hadhowto waa aan dheereyn baa ka sheekayn doontaa halkii aa ka soo bilowdaan iyo halka la gaarayo. Mar walba waxay noo kordhayeen, waxaa laga yaabaa ragga badankiisu waa dhallinyaro 20 sano ka bacdi 30 sano ka bacdi inaad ka warantaan meeshan waxay ahaan jirtay iyo si loo soo baraa. Marka hawshaasina dee idinka intaa laadhismaheedu wixii dhibaato aa qabtaan waa wax aynu u taagi laanahay. Qaranku waxba idinka karan maayo, laakiin dee waxaanu hageediyo waxbaynu dhisaynaado qof walba hawl culus baa durtaala. Dhinaca kale waxa uu madaxweynuhu tagay u kuurgalay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka qaranka. Waxaa madaxweynaha ku soo dhaweysay wasaaraddaasi agaasimaha guud ee wasaaraddaasi xiriirka golayaasha iyo dastuurka qaranka ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi. Waxay madaxweynaha u sharaxday shaqada muhiimka ay wasaaraddu qabatay iyo halka ay maanta marayso, waxa ay hiigsanayso waxyaabaha u qabsoomay. Waxaanay madaxweynaha ay soo tustay qaybaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay. Qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi ayaa iyaguna madaxweynaha uga warramay shaqada ay wasaaraddu hayso. Ma aha markii ugu horreysay ee madaxweynaha Soomaaliland kormeer noocan oo kale uu ku sameeyay wasaaradaha, hay-adaha iyo talisyada ciidamada qaranka, kalena waxa uu ka mid ahaa kuwa uu madaxweynuhu ku dardargelinayay shaqada kala duwan ee qaranka ee wasaaradaha, hay-adaha iyo talisyada ciidanku ay qaranka u hayaan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.